wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dawladda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socota hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO waxa ay maanta soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed ahna xusmaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi Ujeedka wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidii iskaashi labada wasaaradood ee dawladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed ay u sameyn lahaayeen iyo waliba sidii beeraleyda Koonfur Galbeed looga kaabi lahaa agabyada ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxa ay kormeero ku tageen qaar ka tirsan beeraha dawladda magaalada Baydhabo ku yaala waxaana ay u kuulgaleen xaaladaha beeraleyda ka shaqeysta beeraha dawladda Baydhabo ku yaala inta kadib waxa warfadiyanka la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha dawladda federaalka Soomaaliya waxaana uu sharaxaad ka bixiyay ujeedka safarkooda beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha kale oo wax soo saarka waxaan ka wada hadalnay iskaashiga waxa qabsiga iyo waxyaabaha wasaaradda ka socota gobolkan iyo kuwa loo baahan yahay in la wada qabto waxaan ku heshiinay in shirar joogtaa la wada yeesho ee wasaaradda beeraha federaalka iyo dawladda dhexe waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso wasaaradda beeraha South West ama Koonfur Galbeed sidii loo horumarin lahaa dhinaca beeraha runtii dadku hadda ay aad iyo aad ugu soo jeedaan sidii dadka beeraleyda ah ee u soo barakacay dhulkan ee xeryaha halkan ku yaala looga shaqeyn lahaa inay ku noqdaan beerahooda lagu celiyo waxay u baahan yihiin taageero iyo facilitation loo sameeyo waana sababta aan runtii uga soconay oo waftigan sare oo ka socday weynka kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xasan Fiqi ayaa u mahadceliyay saraakiisha ka socota hay'adda FAO iyo wasiirka wasaaradda beeraha dawladda federaalka Soomaaliya isagoona ka dalbaday in wasaaradda beeraha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaalaheeda wax loo qabto runtii waxaa ka soo baxay inaan wada shaqeyn xoog leh yeelan doono haddii kadib dowladaha ka noqdo dawladda dhexe federaalka wasaaradda beeraha ee iyo waraabka ee federaalka iyo tan state-ka runtii waxaan ku guuleysanay maanta oo wax weyn ahaa inuu wasiirka waqtigiisa asay wafdig la socday ay kulmiyaan IDB-yadii magaalada Baydhabo ka dhisnaa inay soo arkaan kadibna beero badan oo magaalada Baydhabo ku yaal inay indhahooda ku soo arkaan baahida jirtana in la isla arkay dadkaasi wax loogu qaban lahaa in la wada go'aansaday Cabdullaahi Nuur Aadan TV ga Caalamiga Saab TV magaalada Baydhabo